wasiirada warfaafinta iyo diinta ayaa u qaaftay Soomaaliland ayaa waxa ay gabiilay kaga qayb galeen furitaanka idaacad quraanka kariimka oo laga furay magaalada gabiilay waa kan guuleedilka cas oo naga soo warramay magaalada gabiilay wasiiradaha wasaaradaha warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad siyaasadeed oo loo soo agaasimay ka qasuntii hoolka shirarka dawladda hoose ee magaalada Gabeelay munaasabadaasi oo lagu daafurayay idaacadda quraanka kariimka ee laga hirgeliyay magaalada Gabeelay sidoo kale waxa munaasabadaasi goobjoog ah maamulka heer gobol iyo heer degmada gobolka Gabeelay culimada waaweyn ee magaalada Gabeelay salaadinta oo qaasha aqoonyanka iyo munaasabad sharaf kale oo tira badan ayda cada quraanka iska kaashaday hirgelinteeda wasaaradda warfaafinta hidaha iyo dhaqanka iyo maamulka gobolka Gabeelay waxana halkaas uu qoreyntiiba ka hadlay oo qaashay oo salaadniinta iyo culimada waaweyn ee magaalada Gabeelay waad u soo dhaweeyay idaacadda quraanka kariimka kana sheegay faa'iidada ay u leedahay bulshada weynta ku dhaqan gobolka Gabeelay iyo baahida ay u qabeen idaacad quraan kariimka oo ka baxda gudahaanba gobolka Gabeelay takale waxa weeyaan bishii Ramadaan ee xayka badnaydna waxaynu soo gaarsiiyey oo in badan runti aynu soo weynay oo maalintii waxa weeyaan sagaalada ay tahay ilaahay baa ugu mahadnaq subxaana wa taala bil khayr allah yaa qadar wanahay ee wax leeyahay dowladnimada iyo dhawr waa taay waxa mid ah tii qoraal kalimkii ay ka faa'iideysay taaban doona munaasabadeena ee furtaa qayda hadda ka furta ee gobolka Gabeelay ani ma sidaa saacad muslim waxa ku furaa isla munaasabadda lagu daafuray idaacadda quraanka kariimka waxa ka hadlay wasiirada warfaafinta hidaha iyo dhaqanka iyo diinta iyo waqafta iyo maamulka gobolka Gabeelay oo arkayo barasaabka gobolka Gabeelay ayarka magaalada Gabeelay mudane maxamed aamin cumar abdi soomaali dad ee iyo gobolka ay ka hadlay ee gaadhu idaacadda quraanka waxaanu ku dadaalayna anagu todobaadka ku dhameynay barnaamijyada tafsiirka iyo su-aalaha diiniga oo iyaguna ka baxaya maabaray idaacadan iyo radio hargeysa waxaa muhiim u ah ilaahay baa mahadlay idaacadda muraadtiinka waa idaacaddii toddobaad ee ilaahay inoo suurtageliyay inay ka hadasho gobolka Gabeelay lixda idaacadood oo horeba waxaa yimiyey wasaaradda warfaafinta oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hadday tahay baahintiisa oo ay u safartay wasaaradda warfaafinta madaxdii kala dambeysay ee waxa loogu dambeeyo wasiirka qiimaha badan Cismo Saxaabdiin oo runtii intuu joogay ay baahintiisa gaarsiiyey xataa inuu gaarsiiyey Yurub maa Soomaaliland kaliya waxaan sheegayaa inay baahinti gaadhay oo ay TV-da Yurub laga dhig laga daawado mid ka mid a ay ku jirto idaacadda quraan kariimka oo yar iyo maraykanka laga dhegeysto waxaynu nasiib waxaa la inaynu soo yiibino FMT gobollada ugu weynay sida iminka la sheegayay FM-yada gobollada kale ku xidhan waxay leeyihin laba antay laba direction unba inta badan u awood leeyihin laakiin FM-ta maanta inaga gobolkeena aan ka rakibnay waa tuu ka weyn taas oo leh afar antay taas waxay suuro gelinaysaa in afarta jihee gobolkaba laga dhegeysto oo ay xuduudda gobollada kale idaacadahoodaba gasho ilaahay baa subxaana wa tacaala uga mahadcelinaynaa iyo cid kastoo ka qayb gashay waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo runtii arrintaasi mugle loogala shaqeeyey dee maanta waxaynu joognaa in waxaynu noqonnaa gobolkii toddobaad ee FM laga hirgeliyey oo qiimo badan hadday nahay dadweynaha gobolka Gabeelay
وحين أتبال دقينا وما رتك الرئيسي يقول كليبلي ويشو إذا عدى أفهمك إبرانك ما هدس وحي اسكره ألا أود رأي اسكره سبحانه وتعالى مرنباتك وحن مهد ورنقينا مركب إلاته أفهم إذا عدى أفهم بسوالي لن مركب إلاته عدفة اسكره كلمات فهدد الإثوات والأخيرة جنبين سوالي لن مرنباتك وحن مهد لقينا وزالة وفافتة وزيك لنجم وحوشي مهددي وحن كروف صدحة مهد لقينا مرية في مقالدة وحوية سمتقري إلى الميرانو إذا عدى أفهم إبراهيم الكعسي ورباهين تعالى من جي اس بي سي جوبل كيك جيبل.